runtii annaga farxad weyn bay noo tahay shirkan maanta in la isugu yimaado shirkan oo looga wada hadlo talada ama caasimada in laga gaaro go'aan dhinacyo badan, dhinaca dhulka, dhinaca ciyaalka, dhinaca daroogada, dhinaca dhismaha iyo bilic soo celinta bilicda magaalada. Sidaa la wada ogsoon, waana wada ogsoonna oo waxa ka socda iyo waxa xaafadaha ka jira kulli waa ogsoonna. Guri aan lagu gadayn khamrada iyo xashiishka ma jiro. Hadda waxaynu maraynaa inaan qofbaba sheegaynba gurigaa guriga ku dhigan baa lagu gaday. Adcafuliimaan baan taagannahay hadda. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi waman lam yastatic fa bilisaanihi waman lam yastatic fa innahu yukrahu bilqalb. Qalbiga inaan hadda ka karaasi dadku ka karaasi waa adcafuliimaan. Qofku hadduu gacanta ku fulin waayo munkarka uu arko oo ku fulin waayo carabka oo yidhaahdo war xumaanta lala digo, walaalka xumaan baa ka socota. Aakhira moog iyaba xaafadaha la yidhaahdo aakhira moog. Rag badan baa laga yaabaa inay degan yihiin aakhira moog. Aakhiraba kama jirto, waa moogta. Marka aakhira moog ninka degan oo aan qaylinayn waxay u taallaa hebel bay u taallaa, hebel bay u taallaa. Manala ku daynaayo haddaan soo qabanno qofka kii khamrada gadaayay kii xashi qofna kugu dayn maayo. Saasaa laysu dabaqo iyadoo qabiilaba saa laysu haystaa oo dabada la taaganya. Waxa la leeyahay ninkan horta wax ma ku qab, ninka aan aqaan oo hebel hebel oo magaalada oo dhan mitaqaano halka ku gaday ma ku qabatay uma baahna. Waxa weeye dadkii oo dhan hadda adcaful iimaankaasay taagan yihiin. Qofka hadlaa ma jiro, qofka hadlayaa ma arkaysid, qof walba booliisku muu qabtaa la leeyahay, booliisku muu qabto ma qaban karo, mana naloo daynaayo. Haddaan qabanno nin baa imaanayo wuxuu leeyahay ninkaanu haddee waxa weeye waa nin cidda iska daynaya, waa annagaa ka ah, annagaa damiin ka ah, ma khamraa damiin ka ta. Waxa weeye haddaynaan waa dhunsannahay hadda dacruur iyo dad dhallinyaro iyo kullina waa la dhunsan yahay. Meel aan lagu gadayn iyo noocaan oo layni ma jiro. Haddaynu ka wada shaqaynayno marka de waa laga wada shaqaynayaa. Haddaynaan ka wada shaqaynaa adcaful iimaanka aynu iska joogno qalbiga laga karaa ninkii naci kara ninkii kalena hadda waaba iskala socdaa, ninkan qalbiga ka nacina waa la socdaa. Laakiin ma jirto cid gacan laga gacan wuxuu u baahan yahay ninka soo qabta in la dhiirigelin. Wiilasha wax furanaya kulli waa la wada yaqaanaa. Nin walba aabbihi haddaa u tagta wuxuu leeyahay marakan maanta halay daay, maanta aniga halay daay. Marka dhinacna uma baxsamayno inoo ma fayooba. Waxaan leeyahay aan isgo-aan dhaba aan helo dadka dhulka haddaa wax ka qabati, haddii mid dhaawacmo, haddii mid haddii la waakuuro, waa niman dagaalamayo qorya haysta oo lacag haysta. Iyaga iyo mukhaadaraadkuba lacag bay haystaan. In la laayo maahana wax kale dawaa ma leh, oo qayb dhan laga laayo qayb dhan la xirxiro dawa kale ma leh. Go'aankaasna in lagu wada shaqeeyo oo kulli qofba meeshiisa ka qabto maahane, qof keliya ma qaban karo. Hebel uu soo qabo, biliisku muu soo qabto, biliisku ma soo qaban karo. Ilaa dhaqaale ku filan ma helaaye. Waxa weeye marka in la wada shaqeeyo oo odayaashu shaqeeyaan oo nabadoonnadu shaqeeyaan oo nabadoonnadu ayan u shaqayn dhinaca bilcagsiga ah. Ha wiilkaa la soo daay, wiilkaa la soo daay dhinaca bilcags, waa bilcagsi xumaantii in la sii fasahaadiyo oo wiilkii saaka mobaylka kunka doolara ama labada kuna soo dhacay maanta markaa soo daysi deberi baa soo dhacaya, waa odagii baa meesha u taagan. Ninka haddii la waa ku roo xashiishka gadaya ama khamrada haddaad saaka soo daysid de waaka mana xirmaan sidood oo sharci ma xiro, sharci u yaalla oo lagu qabanayana ma jiro. Ninka ugu sarreeya oo maanta aad soo qabataa wuxuu xiraanayaa 10 cisho. Ninka ugu badan oo lagu qabtay 400 oo 200 fuusto
baa nin ku qabtay khamiis arbacadii baa maxkamadda la saaray waa la xukumay khamiistiina khamradii baan gubnay subaxii sabtidaana magaalada ku qaylay wallaah marka see ma xirmayo lacag buu hayaa ma xirmayo tahriibtu sidoo kale weey fidmada al-shabaabka iyo waxa jira waa sidoo kale wax haddaan laga wada shaqayn haddaan laga wada shaqayn waxa weeye ma qof keliya kama shaqayn karo marka inaynu wixii ka wada shaqayno oo qof walba daacad oo guddi loo saaro nabadoonnada intaa laga soo saaro ganacsatada intaa laga dhaqaalana loo huro dadka la dhiirigeliyo ninkii maanta wax soo qabta in wax la siiyo oo la yidhaahdo ninki wiil mobile furtay keenaa boqol buu leeyahay ama la buu leeyahay ninkii khamro nin gadaaya ama nin khamro sida keenaa kun buu leeyahay ama laba kun buu leeyahay waxa dalka laakiin haddaad tidhaahdeen anuu lacagtayda jeebkan ku haysanaya waxaasuna ha iska socdee haddee ma socon karaya waxaan leeyahay ciidankana waa inuu dhaqaale helaa qof aan dhaqaale haysan qof ahaan xanta lagama qarsado lagama qarsado xanta ciidanku waxay marayaan inaan xantaba laga qarsan la yidhaahdo mukan waa gaajaysan yahay haddii ciidanka dhaqaale aan loo harin loo hurin wuxuu ma qabsoo maaya ha sugina dhaqaalahaas meel kasta ha laga raadiyo in dowladdu waxay keeni karto wax ganacsatadu keeni karto in dhaqaale loo huro baa la raba in laga wada shaqeeyana waa la rabaa